عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أرداي واحد نص على عشان رده إني تحنا هاي حسابته واحد جودشني تلو متريقة حسيت أروح واحد مقارنة إن أنجلس إنستان دربوسش كم فجأة ناي مكان إن شاء الله وروح إني مك إيجينا الجبرائك ساينس أوف تلو متريك فانكشنز واحد على كوادرنتس كارتيسيان بلين كامل كان أفر واحد بين نص وبحية واحدة كوبات ي واحدة لبات ي واحدة صدعات ي واحدة أفراد بين نص وبحية طيب ترى بروح أجد أنت كوادرن 1 كوادرن 2 كوادرن 3 ي كوادرن 4 أفرتها واحد بين نص وبحية أفرتها واحد كارتيسيان بلين كامل كان يشوفنا هالك أوريجين كيف إنه يمان يو زيرو ي زيرو إكستو لين عوا باس لين عنا إكستو ماينس حقنا إكس وايد وا بلاس حقنا وايد وا محي ومايس علامدهن علامدهن اي إكس تي وايد وتان ايا وحي جوان كغاريا انقلكو واحده ودعي انقل قسم واحده لواد بودعيا واحده صدعات بودعيا واحده افراد بودعيا سانكي سمحو نقنيا كسكي سمحو نقنيا واحد اركي دونتان ان انقل مرنا بلاس مخان لهدا انقل واحد اركي دونتان مر سانكو بلاس مرنا سانكو مايس سالان سين تيدي وباس سين تو تنو ماينس محمد اسكدي ولا دعوي مسويدين انا وقت عاش هنا كان قال انه هذا ما كان هلك جوجنو انجل ان ستاندر بوزيشن كان حسيت هو عندي غنبا انه سمينا واحد هو واحد كوبات ستيب تو بي كوادرن 1 واحد كوب انه نقول انسان هذا انه انا خاص هو تيرمينال سايد كي انيشال سايد كان هو نو دو دعيا اكس سكسس ادلايس اون اكس اكس سان حق اورك سو دغنا vertical movement inta kor dhaqaaqay spatial in maxaa la terminal soo inta kor dhaqaaqayna vertical movement kaas way weyn oo noqonaysa xagana waxa inoo noqonaysa angle t2 inoo noqonaya vertical movement in horizontal movement kuna waa x in hypotenuse kuna noqonaya r buu noqonaya ama initial ku dhararkii subxiin oo noqonaya r buu noqonaya sir raad ina markay inoo haysano waaxda koobad hadaba x t waa plus y dana waa plus أرنا يوم ما وقعت ماينس ممنوع بك طيب صدق إذا محي نويه صدق إذا بلاس بي نويه وحنا كذا كنا سين كنا بلاسي هاي كوس كنا بلاسي هاي تان كنا بلاسي وليه بين هالشيء ده قام أنقل كا حد ده من راهنا محن ده هذا إن أنقل كاس هو جسم كيلو بينا لقنا يا إنك استوني مكان إن جسم هو بعدين مركز ده مكان جسم كاس أنقل كاس فيكس لنا لقنا يا سمر كا بحوجه بعدين أمورنا نكنا هذا إنه قالنا حق رأوا سيد مورنا نيمك وأنقل كادو يستاندر بوزيشن كي هاي waxaan leeyahay wayd waa fixilo markasta oo opposite ka weyn qas haye arsasan ku markasta wax noqonaya x ku noqonaya waa fixil haye tiin iska raawo loo fixil buu noo hay isla kan haye tiin si weyn noqonaya hadaba muxuu noqonaya angle ka sinkiis angle ka sinkiis waa maxay waa y oo opposite ka oo loo qaybi haye tiin iska waa maxay r labada soo maxay waa plus hadaba aan ku arkayna waxa koobaad sin ku plus oo dadka miim keen roobanay kaski u kaalayta haye kaska maxaan ku heli jirnay xisadeena hore ku aragnay kaska waxa lagu helaa arsasanka oo loo qaybiyay maxay habitiniska hadaba maanta arsasan maxay noo x by no haye divided by r hadaba maanta sin gargal kis kosay kan buu ahaay kosay kan muxuu noqonayaa r divided by y buu noqonayaa sin kan muxuu noqonayaa r divided by x buu noqonayaa thank you marka ayay naga dhiman kana balas buu ino soo baxay thank you bayna gadi waxaan raan hadaba tantiit angle ka thank you suu leeg angle ka thank you suu hayno leeg waa opposite ka oo waa oo loo qaybi arsasan ka amhay x isna oo amhay waa balas isna hayno loo leeyaa balas bisu hayno loo qaray hadaba waxaan ku aragnay waaxda koobaad dhamaan xaglaha ku jira sin koobu waa balas iyo wada noqonaya hadaba waaxda koobaad waxaan isweydiinaynaa xaq la heba ku jira way halka ahaa waxaan oranaynaa waa zero aad ila soo oraaday halkaas waxaan noqonaysaa 90 degree baynu noqonaysaa halkaas hadaba xaqiish waaxda koobaad 0 degree waa laga imika ayay ii sheegayo 0 degree deesu waa quadrant angle 9 kuna waa quadrant angle waa xaqlaha cayiman qiyaasanayo goor la qiyaasanayo labada inta u dhaxaysa xaqlaha 90 ka weyn xaglaha 90 ee 0 ka weyn 90 na ka yar
ayaa waxay ku jiraan waaxda koowaad magac gaara bay leeyihiin oo la idin soo sheegay maxaa la yidhahdaa waxaa lahaa waaxda koowaad ku jira acute angles baa la yidhahdaa acute angles baa la yidhahdaa waa sagaashanka ka yar zerona ka weyn ayaa la yidhahdaa u kaale waaxdina labaad halkeeba ku dhici doonaa maxaa la yidhahday initialkeeni halkeeba ku dhacaya exsus ku dhacaya terminalka ku dhacaya terminalka maan samaynaa kala hor maan raacno rasmi inta kor dhaqaaqay waa vertical movementki weyn waaqas haye angalkii bartaas inaga soo baxay laakiin iminka aada loo socdo ardayo iminka agasti dhinaca mains bay ka toorka mains sagas baa kasoo baxaysa waa idu yoo baaso idu waa waxay ka sarraysa maxay de orijinka ka sarraysa aarna waa inaga inaga yag mains ma noqonayso way hadaba waxaan u baahanahay waaxda maadaama waaxda id koowaad tahay quadrant one a quadrant two maadaama ay tahay halka inaad aada loo socotaano maxay isbedelayeen isweydiisaan kuwan hore balas bay wada ahaayeen laakiin imika halkaasu mains ku jiraan hala wax agast la socoto dhama mains qaadan doona insha allah maxaan qaadanaa haddaba bal saynkii u kaalay manigi waxaan ku soo aragnayo angalkan baa aynu haysanayo angalkan haysana dhinaca kasoo jeeda muxuu noqonaya waayo buu noqonaya oversidka mar kasta waayo oversidka inoo noqonaysa mar kasta agast arsisanka bay inoo noqonaysaa mar kasta waa ina habitinuska inoo noqonaysaa halka ardayga casharkii hore soo akhriya wuxuu ka fahmayaa maadaama agasto ay mainiska tahay wixii arjasan sodii reshion dhiganay kuwa arjasan kula socda ma mainis noqonay saynka arjasan lama soconaysa laakiin koska iyo tank ayuu arjasan la socday waaxdan koska iyo tanka marka ilaaliya baada waxay soo baxaan saynkii maxaan haysan hadaba waa oversidka oo loo qaybiyey he habitinuska isagu waa balas isagu rele waa positif weyaan waaxda labaad saynku waa positif oo maxaynu dhahan hadaba iminka marka xaglaha sagaashan ka weyn boqol iyo sideetana ka yar xaglaha sagaashan ka weyn boqol iyo sideetana ka yar saynkoogu waa balas bay noqon doona insha allah xaglahana maxaa la yidhahdaa magac gaara baa la siiyaayo optius angalis baa la yidhahda optius angalis baa la yidhahda xaglaha sagaashanka ka weyn boqol iyo sideetana ka yar aan koski u nimaado marka koski maxay odhanaya kosku waa arjasanka arjasankii waa minus habitinuskuna maxay waa positif oo waa r marka minus loo qaybiyo balaasna minus baa soo baxa marka waa negative kosku waaxda laba waa minus maxaynu baranaynaa marka xaglaha sagaashanka ka weyn boqol iyo sideetana ka yar koskogu waa minus kos one twenty waa minus kos one fifty waa minus kos ninety one waa minus saasuu fahmay insha allah tanki baanu imanana marka tanku muxuu inoo leegayso tanku wuxuu inoo leegyahay dhinaca la yidhaahdo opositka wayade oo loo qaybiyey arjasankii x kaasaa mains noqon haye muxuu soo baxay isaguna negativeka isaguna soo baxay waaxdii koob waaxdii labaad synkun baa balas tanku waa negative coskuna waa mains xaglaha sagaashan ka weyn boqol iyo sideetana ka yar tankoogu waa mains synkooguna waa mains laakiin yaa balasa markuu tankoogu minus noqdo coskuna minus noqdo synku muxuu noqonaya positive noqonaysa marka waaxdi saddexaad inageeyey marka waaxda saddexaad aan tagno waaxda saddexaad haddaynu tagno terminal sidekii wuxuu ku dhacaya initial sidekii bartan buu ku dhacaya terminal sidekiina waa kan isaguna terminal sidekii isaguna kaas buu noqonaya deedna taas baa noqonaysa maxaan dhahday vertical movementki oo waaya dee waa idinka waxay ka hooseysaa maxay waa idinka waxay ka hooseysaa originkay ka hooseysaa waa idinka xaggana waa xt waa minus angalkiina waa kaas xtna waa minus xaggana r bay noo noqonaysa hayay intii wanaysan waa idan aan qoro oo minus marka mar hadda originka ka hooseeyay dee waa way waa minus angalkan haddaba saynkiisu muxuu inoo leegiyay nimo in badan soo aragnay waa way oo minus oo loo qaybiyey r oo balas maxaa soo baxay negative baa soo baxay maxaa laga fahnay xaglaha boqol iyo sideetan ka weyn laba boqol iyo toddobaatana ka yar they are said to be in quadrant three waaxda saddexaad wey hada waxaan ka fahnay synku waaxda saddexaad waa negative wey synku waaxda saddexaad waa maxay waa negative xaglaha boqol iyo sideetanka ka weyn laba boqol iyo toddobaatan ka yar synkooga waxaad ugu hagaagaysaa minus koski u kaalay marka koski wuxuu inoo noqonayaa arsasanka arsasanka waa minus varby
هيبتيسكي يسمونه بلاصة النكتف كوسكين محو نغضي ماينس بيسمونه نغضي تانك بوك علي مكاس تانك محو نغضي اللي يسو وواي أوبسيتكي وماينس يو إيه أغس أو أبتشاسن كيو ماينس اللهو ماينس ماينس دفار بي ماينس وامحي أو بوسيتف ويو حاق لها بقول يسي ديتن كوين لابا بقول يسو دواتن كير حاق لها انتا أولا حايا تانكو ما بلاس نغضي سينكو ماينس من غنية كوسكو هنا ماينس من غنية إن جي واحدة إني أفراد مركز واحدة إني أفراد إن إن تيرمينال سايد كهل كي بقول دي عبين يستغنى رأينا تيرمينال سايد كي واكاس بي سوالان تيرمينال سايد كي واكاس إن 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 شير كي نوح يقول دول عاي أغس أكس كور رأي أنجل كي باقي نغو سوى بحي حقا نوى آر حقا نوى أغس سوى ذاك إسان x و بلس لا سو ار من دمكرو بلس بينه لكن يا ماينس دورك x تبا y تبا ماينس او اوريجين كاي كوسيسا مركا لا سو اوريجين كاي كوسيسا مدا اوريجين كوسيسا و نيجاتيف هذا اوريجين كسريسنا ما بحال و بلس ويا اوريجين شيغنا نو برتم وي ما سو غدونتا وي و خدونتا كارتي سين بلينك ديد بدا كارتس الي هذا نو صدع دير ان ريشي اكنو ماين اورانا انغلكا ساين كي سبادن هوريسين waxaan oranayna sin theta is equal to opposite key one negative y r oo hypotenuse-ki maxaa soo baxay minus bay noqon haglahan ku jira maxaan lahadayeen waaxda saddexaad iyo waaxda afraad waa isku magac they are certain to be rivalagas angles balayna valagas angles balayna marka haglaha 270 ka weyn 360 na ka yar ayaa leenada waa maxaan leenada rifalaga sangal sankuuguna maxaan weyn xaglaha meena 270 ka weyn 360 ka yar baa leenada waxa afraad bi ku jira sankuugu marka waa minus sankuugu waa maxay waa minus cosku kale markaas cosku wuxuu noqonaya adjacentka oo x soo balaasa iyo hypotenuse ka balaasa waa balaas halka fiir gaar u raadin cosku waa waaxdi noqday afraad balaas markii negative fangal iska dhiganaayna sin ka minus bunoo tan ka minus bunoo laakiin cos ka balaas noqdo markii nu wax la kala qoys ka soo wareejinana annu xagan soo wareejinana xagan ka bilaabno xagan hadan ka bilaabno de sin ka minus bunoo cos ka minus bunoo ee cos ka balaas bunoo tan ka bunoo ya minus bunoo noqonay and thank you egna hadaba sheekh tan ku xino leeyahay in ala ilaahdo opposite ka oo minus waa ولقي بي ارتسن كيو اكس او ماينس واحد افرادنا وحا ماينس نقضي تانك يو ساينك يا بلاصه كوسكا بلاص حقلها ان شاء الله الا انت اللي تسوي في الامينانو اد بين ما فاي وحلا يا بحر دوم كده كويشنز كده ارد يبي يسوي كويشنز كده فهمين كون بوت هذا حلو ينغو يسوي ارد ومحان لهي ان انغلادي فهمي دمبي انغلادي سوو فهمي او 10 سنه سوسبه ان يكون ku adkaadaan caqabad ku noqdaan balaga yaa marka waa si fiican insha Allah la socotaan waxa la siin marka hal eeyba kaga baxay ku xusuustana jeer halkan dhamaantood oo wada baas all been online all been online insha Allah wada baas halkan yaa ka sayn ku baaska estan marka xiisayn labada maadaama ma in si wax jira maade all students take one run marka all students students parkan day no oran inagu estasan aad u xiisayna sankan jeedna marka all wada baas halkana students esta oo horeysa ka soo qaado sankan baas loo jeeda take bar oranayna waxdan saddexaadna tiidan jeedna tanka baas oranay halka waxaan leenahay dadina waxa afraadna calculus calculus hay sida ay u jeedna koska baas tedna all students take calculus oo erigaad ku xusuuto tan insha Allah mid walba meesho balaas ka yahay minus ka yahay hadal Soomaali ka dhisan waxa la raaysan dhamaan waa wala balaas wi bakariyanta Soomaalidu estin u jeedna halka timir tay halka waxaan u jeedna tiid ma u jeedna quraan kana waxaan u jeedna hay sidin u jeedna idinku wax soo saarsan ka tan idinka la samaysan kartaa marka waxa weeye erigaadan ku xusuusta
shirkad DSTC hadaa ku xusutaana dhimaa oo tiradan all STC hadaa tiradan is ku yidhin way en waxaan 10 marka intaas waa base shaqo badan idin ka dooni mayso si fiican la socda 10 marka doonaysaan inaad la socotaan inta badan idin ma sheego 10 sal loo soconayo YouTube kaad geey waxaan salaayo waa digital YouTube kaad geey waxaad ku qorin maxamed cali aad 10 kaad u baahan tahay baad ku qorin ciwaankiisa raacin wax ku soo booday 10 kaad ku jira maxaan lahaa YouTube ka ku soo booday 10 kaad dooban dad baan tahay 10 kaad inuu maxaan dhahdaa markasta ku soo galo kulba 10 kaad duubi af iyo meel lagu sameeyaa subscribe si ama like si wixii kamaro aad ku soo qori kartaa ka hoosta ku qoran waxa la idin rajaynaya maxaan lahaday guul aad wax isaga barta assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.